jadeecada oo la islahaa waa laga soo gudbay ama waa la yareeyey ayaa waxa lagu arkay waddankan Ingiriiska iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah inay soo laba kacleysay. Sababta haddii la isweydiiyey waa hal sabab oo ah tallaalkii la qaadan jiray oo hoos u dhacay. Jadeecada waxay ka faa'iidaysataa ama soo laba kacleysaa oo faaftaa marka caruurta tallaalan nambarkoodu uu hoos u dhaco. Meelaha hadda aadka maaragtay faraha kulul ugu hayo waa magaalooyinkan Midlandka ku yaala ama ay ugu horeyso caasimada labaad Ingiriiska ee Birmingham iyo magaalooyinka ku hareereysan. Doktore, marka xanuunkan jadeecada ee haatanba la arkayo in kiisas badan laga diiwaangeliyey, sidee marka ugu horeysa looga hortagi karaa? Walaalay, daawada ugu fiican waa ka hortaga. Waa caruurta oo la tallaalo waqtigoodana ay ku qaataan, gaar ahaan waddankan aan joognay Ingiriiska. Sabab maaragtay maadaama tallaalkii uu bilaash yahay, caruurtana loo ofargareeyo ama la siiyo marka ay hal sano jiraan iyo marka ay 3 sano jiraan, maadaama uu diyaar u yahay, bilaashna u yahay, sabab ay u qaadan waayaan oo maanta aynu jadeeco uga hadalno ma jiraan. Hase yeeshee, nasiib xumo, waxaa jirta 2 arrimood baa loo aaneeyaa. Mid waxa weeye waagi dhaweyd Covid-ku uu jiray ayaa waxa la yiraahdaa tallaalkii Covid iyo resource-iga caalamka ayuu hoos u dhigay. Marka taas waxay dhacday, waxay sababtay sanadkii 2020-2021 in mataqaanaa caalamka dadamada resource-igoodu yar yahay inuu maaragtay tallaalkii hoos u dhacay. Sa hadda la socoto caalamku waa isku hal tuulo oo kale, waa la isu socdaa. Taas waa mid. Sababta labaad oo muhiimka ah oo loo aaneynayo waxa weeye hooyooyinka oo si qalada looga dhaadhiciyey in tallaalkani inuu xiriir la leeyahay cudurkan autism ha loo yaqaano mataqaanaa caruurta u badan. Taas ayaa waxay kaliftay mataqaanaa in hooyooyin badan ay caruurtooda la baqaan tallaalkana ay ama ka joojiyaan ama dib u dhigaan. Soomaali badan ayaa ku nool dalalka haatan laga soo sheegayo kiisaska faraha badan ee jadeecada. Iyagu xaalku ma la socdaan idinku se ka dhaqaatiir ahaan waxyaabo ee digniino iyo wacyigelinna ah oo aad u samaysayn ma jiraan? Annagu kolley intaanu awoodno, Soomaalidu waa wacyigelinaa. Dadkii intaan maaragtay wacyigelin u samayn karno ama seminars u samayn karno waan u samaynaa. Adiga waa adigaan khayr Allah ku siiya maanta qaybtaadii qaadanayo dadkii wacyigelinaya. Ka wacyigelintii waa socotaa, hase yeeshee dhibka jira waxa weeye cilmi baaris la sameeyey 1998 nin Dr. Wakefield la yiraahdo, hadda mataqaana dhakhtarnimadii laga qaaday, cilmi baaristu uu sameeyey si qaldan u sameeyey joornaalkii waaga uu ku qorayna lagaba tirtiray, ayaa dad badan weli mataqaana maskaxdooda ay ku harsan tahay oo aaminsan in mataqaanaa autismaha iyo maxaan ku yiraahdaa jadeecadii ay xiriir leeyihiin. Marka taasna caalamku waa ka soo gudbay. Hase yeeshee, innaga Soomaalideen waxaad moodaa inay fikraddaas qaldan ay weli nagu hartay. Cilmi baaristii la sameeyey Norway iyo London iyo Minnesota laga sameeyana waxaa la ogaaday hooyooyinku maaragtay inay gaar ahaan Soomaalida maaragtay inay aad taa ugu hooseyso. Marka la wareystana waxa la ogaaday in maaragtay ay hooyooyinka ay weli fikradda aaminsan yihiin. Jadeecadu waa cudur aad iyo aad khatar u ah. Libaax ninan aqoon baa lax ka reebta baa la yiri jadeecada qofkii arka tallaalka caruurta kalama daaheen. Ugu dambeyn, xanuunkani jadeecada heer intee la'eg ayay si guud adduunka oo dhan ka joogtaa, weliba si gaara marka aynu u eegno ee dhinaca Afrika? Walaalay, su'aasha waa su'aal muhiima. Ingiriiskeenu ku bilownay, laakiin waxaaba naga daran waddamada Afrika ayaa naga daran. Cunuga Ingiriiska asagoo jooga uu jadeecadu ku dhacdo waa ka nasiib roon yahay cunuga asagoo Afrika jooga ay ku dhacdo. Sababtu waa kan Ingiriiska jooga waxaaba laga yaabaa in lala tacaalo ama la daaweeyo ama la badbaadiyo. Afrika marka waa ka sii liitaan Yurub. Waddamada mataqaana hadda farta lagu fiiqay oo hogaaminaya Yemen baa la yiraahdaa waa number one xagga outbreak-gan ama faafidaan. Yemen baa hogaaminaysa oo number one ku jirta. Waddamada kale inoo dhow oo Soomaali u dhow ama xuduudaha la leh waa Ethiopia oo number 4 ku jirta, India waa number 2, Pakistan saas oo kale. Hase yeeshee, maxaan ku yiraahdaa Afrika ayaa liiska hogaaminaya, Nigeria ku jirta, Soomaaliya laftigeedu meelaha hadda outbreak-gan uu ka dhacay ayay ku jirtaa. Meelaha sida gaarka ah farta loogu fiiqo oo WHO gobollada uu ku fiiqay waxaa ka mid ah gobolkan Bay loo yaqaano, Baydhabo caasimadeedu tahay, iyo Mudug. Labadaas meelood baa xoogaa ay aad u kacsaneyd Soomaaliya.